السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وناكسن ملك سكوت شوفتان دون دافية السورة دو هذا channel كواياس من تينا channel كلي لاب سورة دو هذا إن حقا وحربنا الله بأريك دوها فاضمو إبراهيم هذا اللي تشيد سي إن أنتي رايدة MMT في لغو ريسانة يكا ورد نطي حالة دو هو يديد إن بالمركو هوركو سورة دو هذا الكفاضمو هذا الكفاضمو كسورة دو هذا برحة بلوشابة حيسة تقنير أنا سري لاسد دي يتوبن تر ميلها ويتحي أما الله بعتك ورمي قاري ayaan dadka ka weyn ma jirto xanuun nu walba xanuun gaar ku soo koray ee nu wax isku dhameystay ku soo koray ma jiro aad baan uga xumahay ina Soomaaliyeed oo waliba waqti badan ka horreeyeen anigu soo gooyay hadii Ilaahay daayo inay maanta ku guursaygtay oo ku sharaf weyday hooyaday bay daayacday aabahay bay daayacay aad baan uga xumahay inkaar baad ku galabsatay waxaad qabtay ba waad qabtay aanu dhabankan arkay dhalaalaya waxa la yiri hirga doogal isaga hira ma dhabankan arkaba innaga aragnay waxa la yiri habar roob hayo in habro hodan u hayay mooda ku soco habar yar gaajo qaba ma dhabankan arkay maxaa lagu xaqxagan waayay hadaa daran iyo duux iyo taagnaan jirto waalidkaaga dhaawac u geysatay adaa dhaawac isu geystay waad isguursatay ciyaarahaana dumarka bilaabay ciyaaru way badan yihiin la tayda way soo socotay salaad halka wax tabal soo daataada aan aragnay yab iyo ama kaagi naga aragnay Soomaalidu Soomaalidu waa dadka kaliya ee marka dulmi laga hadlo la wada qayliya ee la xiiqa ee la dagaaltama ee diinta la soo orda ee wax walba la soo orda si dambiga loo sheega ama dulmiga loo sheega waa ummad sida isu dulmayaan isu dhameeyay oo ku dhamaatay si isu dulmayeen maamadaas weyn ama gabadhaas weyn ee aanu isku gadahanahay halka waxay la soo istaagtay inay inan taayar ee dulmanaha ah ee la dhaawacay ee dhibaatada loo geystay inay sii dulmido ayay halka u soo istaagtay waxaynu nahay dad si fiican isu dulmiya oo weliba mahmahaya badan ku sameysto oo yiri maskiin baa miska la fuula leh kusoo inay yaro maskiina hooyo aabba toona ayn haysan iyada in la xagxagto weeyaan waxaynu kaloo barannay naha sheegin wax walba lagugu sameeyey naha oranin naha sheegin naha qari ma waalid waalidku malaagiya ma malaagiya waalidku maxaa loo yiri waxaa jirta cuqba waalid iyo cuqba awlaad maxaa ilaahay u yiri cuqba inkaar laga galo awlaada iyo inkaar waalidka laga galmada waa jirta waalidku see ma waalid baa waalidka ilmuhu dhalay ka dhaqaaqay ee dayriyey ee nolosha uu ku soo koray kaasi ma mid la qariya xaq ma u leeyahay in la qariyo laga aamuso Fadumo ina adeer way kaa hoostay waxaad wax ka hadashidba maanta wallahi way kaa hoostay baan ku oran karaa sababtoy kaaga hoostay inaan yaro inaan taado kalaa oo dhibaato loo soo geystay oo lasoo dhaawacay baa waxaad halkaa ula soo istaagtay inta yara ku guurseegtay ee ku guurweyday ee ku maxay weyday man guur waayeen mana guurseegin waa geesiyad dhibaatadii ku dhacday ka hadashay sidaad u lahaydeen wax qariya oo yaan wax la sheegin baa wiilashii Soomaaliyeed lifti u qaateen oo dumar iska wada dhigeen sababtu waalidka ka dambeeya sababtu society ay ku koreen baa ka dambeeya sababtu waxaa ka dambeysa bulshada sababtu waxaa ka dambeeya bulshada laysma weydiin wiilasha yarare Soomaaliyeed diinta muslimka ku dhaqshay ee liftiga wada qaatay waxa ku kalifay inuu yahay dambi laga soo galay yareentoodii caruurtii waxa la leeyahay waxaan la weydiin waalidka lama eedayn karo waalidku caruurtii shabab ahayn caruurtuna waa waalidka beriye ilmaha aan xaqiisa laga soo bixin ee la soo dulmiyey miyaa dhinacyada ku haysataa maxaad u sheegaysaa waalidka ogsoo xumeeyey weli ma samcadooda waxaad ilaalinaysaa naagta iyo ninkii habaarka qabay ee inanta yara quruxda ay dhegta ay dhabanka leh dayacay ma ku waasad weli garab siinaysaa ood garab taagantaa Soomaali baynu nahay ka wax dulmay baynu garab istaagnaa oo inu ama qabiil aynu ku garab istaagno ama la xajeclo kale aynu ku garab istaagne waxaynu nahay dad dulmiga caadaystay dad aan ogolayn in laga hadlo waxa la dulminayo dad se isugu xadgudbaan iyo se isaga qaldan yihiin aan garowsan garana doonin baynu nahay iyadu kuma ceebaysna waxa dhacay laakiin labadii iska dhalay naagtii inay ninka sariirta u saaran iyo galmada habeenkii ay la kulmayso inay weydo inanteeda u saartay baa ku ceebaysan runta anaa kuu sheegayay naagta ninkeeda ka lexe jeclaystay ninkaasi galmadu u galmo unaya gabadheeda inay tobankaabinimo banaanka u saarto ay kala qiimo badatay taasaa ceebaysan iyo ninka sidoo kale naagta haystay
ninka sidaas oo kale isaguna naagta haystay ee dhaldhalay ee meel fadhiyay ayaa eebaysan waa hor mas'uuliyad digaba kan Soomaaliga ah ee ninka ahi naagahana qaar badan baa ku jira oo saa sameeya okay naag mas'uuliyadeedi gabtay ayaad inaan yar oo ciyaala oo intaa leeg aad adiguna halkan soo istaagtay adigoo waliba codkaagu uu meel dheer gaarayo aad baan uga xumahay Faadumo intaana wakaagahan weyna ma moodayn inaad inaan yaroo lasoo dulmay aad ku sii digan doontid weliba naagti wax soo dulmiday aad u sii hiilin doontid inaad eray su-aal baan ku weydiiyey maadaa wax dulmay markaad qof wax dulmay aad u hiilinaysad garabka saaraysid sidayse ugu geerbeeli kartaa dayaca loo geystay hadday ka hadashay sababta ugu geerbeeli karta ma ii sheegi kartaa mise waxaa doonaysa iyadoo jeexjeexan oo sidaydan oo kale 19 dakhar ka jeexan yihiin inay halkan hortaada aad timaado oo adiga yidhi maxaa lagu xagxagan waaye lagu jeexjeexi waaye wallahi wuu kaa dhacay inaa adeer hadalkaasi waa kaa dhacay dhaawac weyna waa geystay runtaan kuu sheegayaaye dad badan oo caruurtoodii dayacay oo tuuray oo lumiyey shalay midii la soo hadashay hadday kula hadli lahayd noloshoodka quusan lahayd hooyadeed intay miyi ku soo tuurtay uga dhaqaaqday walaalaheed haylaliisatay in jir waxay tiri qayd yar baan lahay qaydkayga bay tiri wadooyin bay ka furatay in jirta ay sumarto iyo timahayga saa intaa wa xarihayga lumeen ba abtigay shan xamba candhada ii galiyo ilaahay midna igu dhufan maanta markay weynaatay oo isdabirtay oo adduunka caalamka dhinac ka raacdan waxay ku tiri hayana ayaa kamon isoo biil waalidka noocaasi xaq noocey bu leeyahay miyuu sheegi kartaa diinta sama waxaad mooday wax wax lagu jajuba miyaa diinta horta moodeen dadkiina soomaaliyeed ma wax wax lagu jajuba diinta moodeen halala ma hadli karo waalidku hadduu wax walba sameeyo lala ma hadli karo xaqba kuma leh waalidka noocaasi ilmaha hambarka loo saaray haadkii aad raawaha inanta yaree gidaarada ku soo kortay saa u quruxda badani iyadaa iskorisay ma garan waalid muun korin quruxdana iyadaa iska soo saartay noloshana iyadaa u soo tacabtay aniga waa hadal aad ila qaldan adigoo dhawaaqaagu meel dheer gaarayo oo qof dumara ah oo hooyo ah inta halka soo istaagtay inaad inantiirid haddana aada sii ataagaraysid aniga ereygaasi erey aadii damqay oo ila foolxun buu ahaa dad badan baan arkayo baraha bulshada si kala duwan uga hadlay ninkii lahaa een daacee mukhtaar isaguna oo ku yidhi walaalo annagu hooyooyin waanu leenahay daacina waa sheeganaya hooyooyin waanu leenahay adigu hooyadaa raadsadee kuma dhalin naagtaniye sideed u oran kartaa hooyadaaba igu samaysa waxa hooyada de wax qaldan samayso waa bashar waa qof bila aadana nebi maaha rasuulna maaha wala sheegaya malaa'igna maaha waa qof bila aadana oo qaldamay oo qalad ka dhacay aabaheedna waa qof bila aadana oo awalba waa lagu ogaa nin soomaali dayaca naaga badan oo soomaaliyeeda awlaadooda dayacaana way jirtaa maxaad u wada kala qarac leedihiin ood gabadh dheer hareeraha uga wada laadlaadaan xaqa qariya xaqa qari maaha soo xaqa maxaad uga hadlaysaa maaha waxaad uga laadlaadaan gabadh dheer dhinacyada wax yarba iyadu ka hadashay wax badan bay qarinaysaa hadalkeeda midan u fiirsan wax badan aanan rabin inaan sheegaa jira ma abti baa kufsaday ma adeer baa kufsaday ma mid kale farafareeyey ma war baad u haysaa mase maqashay tii hooyadeed ninkii soo guursaday uu habeen walba kufsan jiray ee markay hooyadeed u sheegtay ku tirnaa kubkayga day na baridayda day na muxuu ninkay kugu falayaa taasiba soo hooyadeed lamay noolay soo kii korayey ee iyana korayey maynan oranin na kubkayga day dabadayda day maya siduu wax kaaga doonaan oftadan iyo kubkan leh naagaha caqli xun baa ka buuxda naag caqligu ka baahay naagtii baahsanaan u bixiyey ina cabsiyan oo qoyan u bixisay baa ka buuxda oo taladu ka baahday oo caqligu ka baahay oo qooqu ka baahay oo rabto wax lagu xereeyaba wax lagu xereeyo uun waa tii aan u bixiyey wax ku gale weel hoose weyn aan caqligaba lahayne inta yaray ka galay caqligu dad figtama oo haddana si wax sii figtam gareeya soomaali baa laga helaa waxaa tiri anatayda suga taada ka soo waran gabadha yar xoo dhinacaa ku dhegnay aynan ahayn iska daaya dulmiga waxaynu la degi la'nahay aynu meel la qabsan la'nahay ee qofba qof u raaci la'yahay ee soomaali saa isugu saloogay waa dulmiga waa dulmiga iyo dembiga iyo dunuubta la kala galaayo hooyo xun baa jirta aabba xun baa jira xaqna kuma laha ilmahay saa usoo silciyeen runta anaa kuu sheegayay kuwaa jira la iska koro la iskoro oo la dhalo oo hadhan duuxa la dhigo oo maanta gashaantima ah oo 20 jirro ah oo meel ay ku hirtaan iyo waalid ay ku abtirsadaan aan garanayn oo soomaali dhexdeedana lagu oranayo aabbaha waakee hooyadaa waate allabay waa tii waagi dooxa la soo dhigay iyadu dembi mayn gelin naagiyo nin baa wasma tegay oo qooqay oo iska dhalay waa ku nolol weyday waa ku guur weyday taasaa guur iyo garabba weyday wiilka noocaas lagu dhalay baa guur iyo garabba waayey iyagu mayn dalban dadkaasi
arurta nooca ku dhalatay meen dalban iyagu sababtu waa labadi waalid iyaga iskoray iyaga sinaystay iyaga dooxa dhigay waana waalid baa la leeyahay taasiba soo hooyo maaha kaasina soo aabba maaha ilmahaasina soo soomaali kama dhex buuxo kuma dulmana oo lama guursanayo kaasi muu guur waayin saw reerkii koreeyey markuu maalinta guurka soo istaago ma dhahaan annagu kumaan dhalin beri baan dux kaasoo qaadno kartoon baa lagaa soo saaray ilmahaasi muxuu dunuubo geystay bal ii sheeg alla yaro ilaahay ka baqa ummadii ahayd dulmiga dulmiga isugu hiilanaysa dulmiga isugu garbaweyne naa xishooda wax isku fala dumarkiinan ilmo la dulmiyo dacalka sii haysta iyo nimankiinan anigu waxaan la oran karaa garashada idinka hoostay dadkuna ilaahay baa kala duway garashadooda iyo garaadkooda aad baan uga xumahay inan taa yar ee quruxda badan ee sidaa u eeg wixiid ku dhacay waaxaan oohin baan duubi waaya anigu muuqaalkeeda gabadhaa yar inaan reaction ka soo bixiya waa kari kari wey qofka damiirka lehi ma kari karayo wixii dhalay baana saa u galay saa u egtayna waad aragta nolosha meel iska soo saarto ay wax ka noqoto ee magac ka yeelato markaasi dad yeelanaysa inta ciilan iyo inta dulman lama eege waa lagu sii joogsadaa maahmaayaad u samaysateen saan hore idinku soo sheego waxaad tiradeen maskiin baa miska la fuula leh gabadh yaroo geesiyadaa tahay gabadh yaroo qurux badan baa tahay habar yar waxbaad uma noqonaysid naagtiiyo ninkii ku dayacay berri toolana aday ku soo mudan doonaan oo lagu oran doona xaarkii kaayada ka gur ay la tuuraaba la tuugee la tuuraaba la tuugee tala wada hoos yimaadee lasoo tuugo baa tahay wixii kugu dhacayna waan arkay foosha xumaa waana kula damqanaya hooyo soomaaliyeed baan ahay haddaad kuwa caqli xunoo kugu soo digta aad aragtay anaa ku ooyaya anaa kula xanuunsanaya aniga iyo qaar badanoo kalaa kula qalbiya waan ku farxay saad horumarka u samaysay saad guulaha u gaadhay saad noloshaada meel uga soo saartay hadday jiraan hadda ayay jiraan kuwa dulmigii iyo waddadii aad soo martay ku jira laakiin cidina kama hadlayso naagta dhashee ninka dhalayna dhulka alleha la jare waxaa la oranyama waalid baa khaldama ilaa waa kuwii ilan waa kuwii malaa'igaha ahaaye waalidku waalidka soomaalidu ilan waa kuwii malaa'igaha ahaaye naagaan ogolayn inay wadda kusoo furanto oo wax isku og ayuunbaa inan tahay raf lagaa daynaysa iyo nin wadda ka cararaya geesiyad baa tahay noloshaada waad lasoo kifaaxday adiga iyo intii kusoo garba qabatay oo waxaa idin leeyahay ilaahay kheyr badan ha idin siiyo caruuro badan baa dulman in loo hadlo u baahan waddadan dad horaa soo sameeyey lama qarinaayo no more qaris social media soomaalida iyo qurunkay huurinayso ayaa loo keenay halkana la wada keenayaa gabadh walba waa laga neefinayaa wiil walba waa laga neefinayaa dhibaato kasta ku dhacday waa la sheegayaa balanbal iyo ba-iyo hoogbad qarsataan oo caruurtii ku baxda oo wiilashara lafti ku qaateen adduunka noloshiisa idinkaa baabi'iyey dadkan caqliga candhada uu ka galayo candhada unbuu caqligu idinka galay caqli kale ma lihidin garasho kaliya garaad kalena ma lihidin sharaftiinuna sharaf ma aha hore u socobaan kuleyy habare macaan geesiyad baa tahay libaaxad baa tahay codkar baa tahay quruxna waad ka dhan tahay kuwii ku dhalay kuwii ku dhalay ee ku dayacay kuwaasa dunida ku ceebaysan midhkaa ceeba ma lihid midhkaa foolxuma ah ma lihid naagtaa fariida ah ee dhexda xidhatay iyadoo yar bartay gabdhihiina xitaa in wax laysbaro in hore loo qaado qofka nolosha kusoo kufay kaalan weyn buu ka soo baxaa maalinaan maanta ahayna way kusoo mudanayaan kuwii ku xumeeyey qof eray xun kugu yimidna kugu yidhina ha u joojina hore uga soco noloshaada ka wado love you baan ku leeyahay idinkana ay love you baan ila soomaaliya dulmiga iska daaya soomaaliya xaqa u heeliya shalay toole mid baa commentiga saa ugu soo cayday inantaydi yaray aniga ay soo caysa maayaa habartaad muxuu sirwaalka siisa yaa gabadha kaasoo doonanaya mexicanka yuuta yimiday yaynan kaa raacinayaad ilo naagta ruqiya maxamed ugu qorantaaye muuqaalkayga markaa fiirsatid ilo iisoo bareednaayaa wadi garanaysaaye iska warlaay iska warhay baa layidhi waxaa la yidhi intay tumatay haddana tukataa noocaasoo miidhan caruuraha ku meeraysa anigu ilmaa dhashay caayi maayo laakiin haddaad naagtoo keliya leedahay sharmuutoy iisoo bareed waad isu dalooshaay waxbaa kugu maqane qaar horaad liqdaye galasar weyga wuxuu yidhi nin baa intuu saa eegay buu yidhi intay tumatay haddana tukataa maxaad ka taqantan oo kale idinkoo wada xijaab weyn oo wada huursan oo ciil qabaad aakhiro aadaysan oo wada qarmuun oo isu kanbacay markaasa dadka iyo caruuriisa kusoo mashquulshaan naa ma geeyo gabadhayda waxaad adigu dhashay iyo wax adiga kula aqoona iyo wax adiga kula faraca gabadha aan haystana yuuta waa laga yaqaanaa waxay tahay sumcadda iyo magaca iyo sharafta aan ku koriyey waa la yaqaanaa waa aan caan dhalay adigu kuwaad korisay kuwaa ka taxadar baan ku leeyahay anigu caruurta yarana habareeraha u ahay ma xagxagtee sharmuuto yahay kala qalloocda ee qarmuunee reemaha weyne ciilan soo bareednaayaa soo bareed naagta ruqiya maxamed la yidhahdee commentiga igu dhaaftay youtube-kayga wax ku gale weel hoose weyn adoo ciil qaba oo weligaaba soo tuuran jirayoo sagaal goor soo sinaystay baad naa kale koban usoo dhaaftaa oon siilkaagaba aanan u haynin hogaanka caqligaaga saadan hogaanka ugu ahayn afkaagana hogaanka ugu ahayn baad siilkaaga hogaankiisna waa hore u gabtay baan ku leeyahay.
كستو أنا جاي عايدة أمتشوتشي لكن ناكستو إلما هي قصوا قشة ساسن وقلنا يا فر أهور ستسو أهان جرتي يا بنت الصدوق خبرها في السوق بعرض ترى هذا شرموتو ناق يشرك إذا واحد نسكت حلو خلكن لبضة مترة يا إنا بلا هذا كأنت أنا حنتوتش ترى واحد كشيقه قف بلا هذا نبا وحنو أركواي يوم قف كلك راح من هذا يقولون كم أنت ذلك يقول صور دافتي إسكور لا إسكور هن صدق أفكار وقف فلنتاي بعد فرح هن وقف فلنتاي سيل كان وقف فلنتاي سيل كأجي ملك كصور هن هسه وقعد أنا كإل ما هيجي بضحى يجي سروال كي أنا لقوم أدرس ولا على قروح ده ذاتي وقلبي فوكسي صي هذا يقول قلاصير كذاك فقد ضايع قعنت يا علاشة يا أفكار سلة يا قتامر كأنت أنت فري يا ركتا يد فور بانجيا أنت دي سأك سباير كأصوات دل درتاد إسيلو ده مك سامير ألبكو هلا قطاي هاي يقول قلبي فوكن هنا يعورين هنا إلى يسنا يا نقل جوس ودك دقميه شو الله ده إذا لما سوكل على ولقو جبت هاي دلوين كتومشة يا سخراني ما سوى دمي يجي يقول ما سوى أفكار أنا هاي يقول سوى أفكار إنايا دلوين أكتر رقيم حمد أيو تتشوك تشر متضع هاي يقول سوى أفكار إنايا دلوين كيقول ما سوى أفكار أنا ناك هذا طاينا إسوس أفرت هذا اللمبر واجبك أعداد يمضون كأنا كمرسينا يه دلوا ولا بمركي أدونك صارنا ما يصير إنتي حجاب يتصبح كوس وقعتي سبحان الله رزقنا سيلك أبتي سوون ورايا هاي وانو سقو سروال ستان ورايا ناقا نيدو سروال ستان حجاب ستان ساو حصودا ساك الله يسميه نايا هاي هيك سو دك دكين هتان حشودا وندي رسبك تجريه نيه ناق ناق بقضى شر إبانو تشوتشين مريكان بانا نقونين قب حدية هاي أوريسا إلما هاي قافك مردن بهاك سو تاج رقية محمد قب حدية هاي المزينة ذا الما يقفك كسو تاجن مرضم دي. إما تخيلني لما سوكل على شو رضا هيجي يبضها هيجي عنك. هيسوكل عليه. طف بيكسو أرانا يعني يقعد ورسو هين. قرقة كور هاي أولاد هذا را. أجن الما هيجي ممكن إسا أنا كامل خلاه أنا كوي حد أنت صادي. ما قد يقول كلام أنا. إن أنا كوي عين ضايق الشقي صدي. بكون سبحان الله يكوجي. ما لنا لقى ثابن بديك ثابت صاحي. إيه أنا كنا يجي هدمير كلا. أولاد ولا قط الهاي سيستو. مين إيه أنا كنا يجي دمير لا. oo ilmi hada laga akhdo saaxiib ilmi hayo maanta heeliga baahan yahay waan ogaa gabadhayda sayo ogtay quruxna waad ogtahay akhlaaqna reer yuuta magac magac bay kala dayaan bay ka tahay noocaago kale no way inay u saaxad gudubto habar xuno markay soo dhameysay tumasho iyo mid futada ka fuula iyo mid afka ka fuula iyo mid siilka ka fuulada soo dhameysay carruur ku soo afgooda wow intay tumatay hadana tukata intay sinada gasho xaraanta gasho wax walba gasho ilaahay kaaga horeysa na aniga ilaahay min khaatiiga ma tihid dushaydan quruxda badan ha ku saasin حل دي ديو عصبان كاحدة يعود بالله من الشيطان الرجيم عدو اسكتالي هررفت عدنا ميشت قشت كسو شاكي انان كوچو وابون ساكو كورد المراكبها واغو تلقل عنو فيا خاقانا كوكو سيتفو فاهير وين اسو دلوشو خير بدن بايدن رجيني يغو قاطة يدن كونا انت عايدية دقالك اوالي قحنا جين love you guys لا عاركتا يلا اقموكت شو لابان لا كلالين يبدان لقلين باجرا يغو سو دك دك